madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dhashay Maaj 1962 waxaana uu ku dhashay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya 1993 waxa uu ka qalin jabiyay State University of New York ee magaalada Buffalo isagoo ku takhasusay taariikhda isla jaamacadaas ayuu ka qaatay masterka sanado kadib 1981 waxa uu shaqo ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda waaxda lacagta maamulka iyo arkiifyada 1985 ilaa 1989 waxa uu noqday xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida ee Washington sanadii 2000 waxa uu ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka sanadii 2002 waxa uu noqday xiriiryaha New York ee arrimaha xuquuqul insaanka iyo dadka laga tirada badan yahay 2010 waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii dawladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed sanadkii 2015 waxa uu baraka noqday Erie College oo ku yaala Buffalo khudbadii guusha ee uu jeediyay madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sheegay inay ahayd guul Soomaaliyeed waxaana uu sheegay inay bilow u tahay midnimo Soomaaliyeed waxa uu kale uu sheegay inuu xifdinayo ammaanada dalka gacanna uu siinayo dadka saboolka ah iyo inuu kor u qaadayo cadaaladda iyo sinaanta caqabadaha ugu waaweyn ee uu wajahi doono madaxweyne Farmaajo ayaa ah siduu u maareyn lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya heshiisyo uu mugdi badan ku jiro iyo kuwa khatar ku ah waddanka oo lagu eedeynayo in dawladihii isaga ka horeeyay ay la galeen dawlado shisheeye wada shaqaynta uu la yeelan doono qaramada midoobay madaxweynaha la doortay wuxuu leeyahay qisooyin uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilalka sare soo qabtay kuwaas oo lala xiriirinayo wadaniyad dhiirigelinta ciidamada iyo inuu si adag ula xisaabtamo hay'adaha shisheeye maalmaha kamid ah safar baan soo galay waxa la yiri waxa la aadayaa cidna uma sheegin hada ogaada waxa la yiri waxa la aadayaa safar Nairobi waxa la yiri diyaaradii waa la keenay walkii Cabdiwali waa la socdaa diyaaraduhu waa qaali ilaa $30,000 way waxa la yiri diyaaradan waa ina qaadato oo waxaan diyaaradii shacabka maxaa ku dhacay soo ma shaqeeyaan maya waxa la yiri safe ma aho shacabka lama rabo in la dhex galo oo shabaab baa ku soo dhuumanayo waa la qarxinayaa ma lagu dilayaa waa koow oo meeqaal u raaca waa $200 haye dibka kale wuxuu yahay waxa la sii maraa meel wajeer la yiraahdo oo dadka lagu cadaabo lagu dhibo marka madax baa tahayo lama rabo in dadka dhex gasho Abuukar Baalo khayr Allah siiyo waa fadhiya caaw meesh markii ugu dambeysay Abuukar waa jooga Abuukar baan u yeeray oo teamkayga ahaa waxa ku yiri Abuukar diyaaradaha caadiga noo buugare 4 qof baan ku bixinaa cidna ha u sheegin annagoo airportka taagana la arkay dadku waxay soo diyaarad private inoo imaanayso raaxo badan diyaaradii baan hore ka fuulnay dadku waa yaabeen waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800 wajeer baan marnay cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay ilaa waxa loo baahan yahay dadka inay ogtahay dhibka haysta dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ka siman yihiin taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub waxayna u arkaan inay Soomaaliya u dhalatay waa cusub oo rajo wanaagsan leh waxay ku mitaalayaan miyaasiirkii Malaysia ayna ka filayaan inuu dib gacmihiisa ugu dhiso qaran Soomaaliyeed oo leh haybad iyo Soomaali midaysan oo si fiican u fikraysa wixii ka dambeeyay burburka dawladda dhexe ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee laga taageero dhammaan 18 gobol ee ay Soomaaliya ka kooban tahay marka la fiirsho dhanka shacabka